إيه قبل كجوابها هالسة وربيحين كل صابسنا ين كلوا وداي قد دونا حسدة إيه كدا حتى عن ما ملك قاتمها كدي فرينتي بده حسن شيخ أو النقطتين متجل قشرة القاتمها اللي بنا كسيو جلسول يسناك إيه أو شراء لوسكو وده مجالده مقدوشه فرينتي يدون يان إني اللي هو ده عن بده حسن شيخ إياه قابضة هرياله ين كلسه قد بدونا سوق بكارها أو برا كعين warbixin xiisad ka taagan iyo burburinta ku socota suuqan ma dawladda ayaa mar kale dhulka ku yaalla bakaaraha la wareegaysa muqaalkan ayaan ku faahfaahi doonnaa iyo bashiir goobbe oo ka soo jawaabay kursigan loo magacaabay ee wasaaradda haweenka waxa uu ka dhigi doono farriinta uu aaminsan yahay xilli xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ay dalbadeen in wasiir jaamac la geeyo kursiga uu ku fadhiyo bashiir goobbe isagana la geeyo wasaaradda gaashaandhiga soomaaliya qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonnaa warkeenna daawadayaal gaarhsiiya saaxiibada soomaaliyeed xogaha iyo macluumaadka ku saabsan xaalka waddanka ooaynu ku soo qaadanno bogaga suldaanka ti fi soo dhowaada qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya shirkii madasha wada tashiga qaranka ayaa la soo waranayaa in culays weyn uu ka jiro yacni in laysku mari la'yahay ajindihiisa ilawareedyo lagu kalsoon <simitation> yahay oo <simitation> fila soomaaliya aad ugu dhow waxay suldaanka ti v u sheegeen in hoggaamiyaha koonfur galbeed iyo midka jubbalanba is-hor isagay ku samayen qabsoomidda shirkaan bishaan hadda kowda noqonaysa berito ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo shirku لكن سدوا موقعنا سهاد. عريس وين أيات شره أو قبس من دشرك آسيا. لفت جيران شروط أيوة أحمد أحمدنا شروط جوني أيوة دونية. شروطها صي. مش شر لويدن طفل الصومالي. إذا ورد لجوجل صيحة وحصلت عنك أشرعي. ديارت. تكتب مقالة في دبو. أي حرونتا كوفرق البيت إن اللي جوجل عي لفت جيرانه راعو راعه. يمدنا مجرد مقدوشة هوري kulama gooni gooniyan oo ka qayb galo ka dibna la iclaamiyo ajindaha shirka oo laysku haysto balse lafta galan ayaa diiday guud ahaanba inuu soo raaco dayuuraddaasi yimaadana magaalada muqdisho wuxuuna ku sheegay marka hore in shaqooyin badan ay u yaallaan sidoo kale in dowladda ay fuliso heshiiskii laga qaaday aba lala galay reer koonfur galbeed iyo ballantii raiisal wasaare kuxigeenka ka dib inuu imaan doono magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waa xuje aad u weyn oo hor taalla dowladda dhexee soomaaliya lafta garan ayaa hadda u muuqanaya inuu qaadanayo tallaabooyin uu ku muujinayo inuu ka soo hor jeedo aragtida dawladda uusan markaasi ku faraxsanayn lafta garan waxau bilaabay qancinta saaxiibadiisii la soo shaqeeyey waa saaxiibadiisii ka soo hor jeeda siyaasaddiisa hadday tahay ee xubnihii mucaaradka ku ahaa iyo haddii ay yihiin xubnihii isaga ka aragtida duwanaa ee dagaalka la galay waxa uu la taliyaal u magacaabay xilal waaweynu siiyey xubno uu ka mid yahay xasan cali amar dabbe wasiirkii horee gaashaandhigga soomaaliya iyo sidoo kale xubno kaloo jilib culusa oo koonfur galbeed ka soo jeeda ayuu u magacaabay xilal sababtana wuxuu ku sheegay inuu bilaaboy qancinta iyo sidoo kale in la xoojiyo aragtida mucaaradku ay qabeen arrintaasi ayaa sidoo kale loo arkaa miduw isaga xajinayo muujado dhinaca mucaaradka uga imaa karay iyo inuu kala dilayo lafta gareen ayaa xasan cali amar daba u magacaabo la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda iyo dab u heshiisiinta saaad la socotaan ويرر كي لغو قادة البيت بلا كهر أبا ساند كهر اندادي أو مدحوناها سومالي حال كي سوكا قيب غلي ويرر كاس داد أي. أيو كجري أمر دبي شريف سكين إساقا وصير فركيتي أي ركالو إيا راك جيلي بعلوسا كجيري سيدو حوكتو شيغ إسو دكا مركاس كا أرقتي دوانا ننكا لغو عابو لفتا غارين laakiin siday muujinayaan wararka hadda soo baxaya lafta ganaan waxuu qaata inuu kala dilo mucaaradkiisa weliba kuwa ugu awoodda badan oo loo arko inay caqabad ku noqon karaan maamulkiisa taasina waa arrin taagan dhanka kale hoggaamiyaha jubbaland axmed madoobe ayaa isagana waxaa la soo waranayaa inuu ka mid yahay dadka diiddan ka qaybgalka shirka madasha axmed wuxuu shuruud ka dhigay in muqdisho layska yimaado أي سوَح بس هو كورديني، لكن مركور. إن دولة الصومالي أي كل واقضوا، أجل ده هالشركة أو قط بيسن، مال مها وصل عنا يو، وقت جوا وقعدنا يو، إيه صدق العدة كسر قيم جليس إن لا عدا يا مركور. والشرودة أحمد، رئيس الوزراء الصومالي حمص عبد بر، أي حد كسوان كسر كان، مقارضه كسر ما يو، إيش جبلن؟ لأن عياك اللي دواني يو بقاش حروين ك، برجيح، او اوغو دبايساي ايه سيدو كاله دينا ايه كاله دوان حمسي ايه اللي سوورينا ايه انو كسما ايه هاد او جوغو احمد ايه انا ايه سور راعان ايه راع مادا انا مقارده مقدوش مييري دوانا احمد ده ما اقبالي دوانا واد دوت كاله. لكن سيدو حوكتو شاقة يسو حمسي وحو كسما ايه كولا شرية او دا ياشا داغن كبيرش او قادين ستة جاردك جانع ستادا انت إيه سود أو عيد والبا أو طلدة جبلان اللان إيه فدرالك واحكا قشو أحناكا قويس سفر كيس واحكوه لين إيه جيلب عروس كتر سن حكومة ديس تالي ياشع عيدة مد إيه سود أو كلا لين عيكا لدوان أو كسوغن مقاردة كسمايو إيه جوب اللان هل كاس أيه نكاوضان كل موى وين أحمد مدوباء إيه اللقوة دا إن لقوة قنعيو سيدو حكتو شيغيسو سيو أغا قيب غلو شركة مداش ونا يمادا مقاردة مقدوش inkastoo axmed uu ku mamarsiyoonayo oou ku doodayo inuu ku jiro dagaalka al-shabaab ciidanka uu hoggaaminayo sidaa daraaddeed aysan u suurogeli karin inuu yimaado magaalada muqdisho iyadoo aan la shaacin ajindaha rasmiga ee shirka markaasi looga hadlayo wallow shirka ajandihiisa uu yahay mid culus oo isha lagu wadahayo oo sida xogtu sheegayso suurtagal ka dhigaya in e lagu jaangoyo arrimaha doorashooyinka maadaama culays badan uu ka jiro dhanka kale ra'isal wasaareaha soomaaliya xamse cabdi barre ayaa booqasho dhiirigelina iyo bogaadina ugu tegey ciidamada kumaandooska danab oo howlgalka jubbaland qaybkaa kuwaas oo kaalin muhiima ka qaadanaya dagaalka ka socda gobollada jubbooyinka lagu cirabtirayo qawaariigta raiisal wasaareha ayaa ku bogaadiyey ciidamada danab sida ay naftooda ugu hureen difaaca dalka wuxuuna ballan qaaday in dawladdu ay sii wadi doonto taageerada joogtada ooy ku siisay ciidammada si ay u helaan qalab iyo tababar casriya oo ku caawinaya howlgallada wuxuu sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga iyo wadajirka u dhexeeya ciidamada kumaandooska danab iyo kuwa jubbalan si loo xoojiyo nabad xasalooni waarta oo ka hana qaadda guud ahaan gobollada jubbalan raiisal wasaaraha soomaaliya ayaa ku celiyey ahmiyadda ay leedahay in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed ay ku midoobaan dagaalka ka dhankaa argagixisada si loo gaaro soomaaliya nabada oo barwaaqaa ra'iisal wasaare ayaa sidoo kale waxa booqashada ku welinaya hogaamiyaha jubbaland axmed madoobe wasiirka gaashaandhig wasiirka amniga gudaha taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale taliyaha booliiska sulob axmed furin in raiisal wasaare uu doonaayo inuu xoojiyo aragtidiisa waxaa ka horreeye booqasho uu ku tegey aba uu ku booqday ciidanka birjeex xamse iyo axmedmadoobe ayaa horey u booqday ciidamada qalabka sida gaar ahaan guutada birjeex oo ka tirsan daraawiishta jubbaland ee ku sugan deegaanka boolixaaji ee jubbada hoose kuwaas oo dhowaan jab xoogan gaarsiiye al-shabaab raiisal wasaare ayaana u qudbeeyey mid mid ula hadlay una sheegay muhiimadda ay u leeyihiin soomaaliya iyo sidoo kale go'aanka hor yaalla inuu yahay mid muhiimad gaara siinaya guud ahaan dadka soomaaliyeed iyo dalkaba wararkii ugu dambee waxay muujinayaan in raiisal wasaaruhu booqashadiisu soo gabagabaynayo saacadaha nagu soo aaddana lagu wado inuu ku soo laabto magaalada muqdisho aba biriti wixii ka dambeey taas ayaa ka dhigan in xamse cabdi bare ajendayaasha uu u joogo jubbaland ay tahay dhowr qodob الرماها عيدا كجدود كذا أحمد الله جو عيو إنه يماد مقدسه هي صدق كلا الرماها السياسة دول البلاريو هي قدو ووين تاس أي كردي كان صورة قال لي إنه جميع هجوب لأن أحوج ساري وإن رسول جرا سومالي أحوج ساري أحمد أبي إن لجو قن عيو رور قدو أو مهيم ورك أسوي حكوسك وضيال دبان كفا فهيدونا لين لنا أي نو يجنو كلا الصومالية kaatumo waxaa la leeyahay xiisad xooggan ayay ka dhex abuurtay hadalkii madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh ee ahaa i kena ee sool iyo sanaag midaysan waxaan u aqoonsanaya maamul goboleed dhammaystiran oo ka mid a maamullada soomaaliya sida xogtuu sheegayso fariinta madaxweyne xasan waxay noqotay xiisad weyn buntland siyaasiyiinta ka soo jeeda ee sida weyn kaatumo uga soo hor jeeda ayaana qaadaa dhigaya oo waxa ay ku doodayaan in ay la socdaan fariintaas iyaguna ay ka dheragsan yihiin maamulka buntland ma rabo khatumo inay noqoto maamul madax bannaan laakiin qorshihiisa ugu weyn waa inu markaasi inay ku biiraan buntland ayay doonayaan arintaasi laakiin sax maahan marka dhinaca kale laga qiimeye laga eego sababtoo ah katumo dhiiggii wiilasheedu ay ku dhinteen إيه ما لكن أركضيده وحده إن النقطان معمول بنان لكن وحده دبره يأدي نعية كل الدول بلحيناها صمالي اللي بعندي أو يلويه داعين أرنت قاتمه مع الله قنصده معمول بنان وركي فيقي <applause> وركد بمادة مو صنجرن شرر كمذششمال جوع السووم فرنية ما ينقضها ملا مده كوفر البيت يبود لنا وكله لكن جوابتي من الحنو بحياة أيام نقطة من الله يابل أو هاد إما الحنو ويره صار يسناك أو هذا صعدي كنا سداس أيه يكون قنيسة حتى صول دقن دجن يدتك سناك دقن أو هذا صعدي كنا يعني ورث الجري يدل بهانته وهذا جري إيه كنا ما ملقار أيام صينية تاسوحي كده جنت هاي إن فرصة دوا وين الله يكون جيران لكن علاس كوحو كتير لنا عم ماقر ما مر كل ما جع بحي أو كرد السن قبل كسنك يعني بيش ورث إنجلي صابت أنا وحي كده يان هديت البهنت أو كب حي بودلان إن أيوة يهين بيش الله بعد بيش الكبار دي مجرتين وياي بيش الله بعد النقود نقد دوران شدة درادت ما مل إنا وحي كده السنة يان أول يرد بودلان هدي شلة البهنت إعلام الحين كحيلك إن أيوة هلا يان تاسنا <applause> يكده جنت أجو أنكود sool marka ma ku biiri karaan su'aasha taagan weeyaan dooddoodu reer maaqir waxay tahay sool haddii aan ku biirino xitaa madaxweyne ku-xigeen ayaan ka noqonaynaa sida buntland aan uga heli karno madaxweyne ku-xigeen ayaan tanna uga noqonayna ee maxaan faa'iideyna inaan bundlandteednan la joogno ayaa noo wanaagsan waa doodda ay qabaan iyagu taasi marka waa arrin ishra lagu wadahayo sida marka xogtuu sheegaysa reer kaatumo waxay hadda muujinayaan inay raadiyaan galaangal firdhiya wuxuu ku soo wajahan yahay magaalada muqdisho maalinta biritan wixii ka damba ayuu imaan doonaa sida xogtuu sheegayso kulammadii hore ayuu dib u bilaabi doonaa oo qabyada u ahaa kuwaasoo diiradda lagu saarayay sidii loo xooji lahaa ajandayaasha iyo aragtiyada ku saabsan arrintan iyo in la xoojiyo dhowr qodob oo muhiima taasi marka waa qodob isha lagu wadahayo wixii ku soo kordhana dibaan ka faafaahi doonaa hadii aan laqadaro suuqa bakaaraha ee magaalada muqdisho maxaa ka jira sad la socotaan maalmahan dhulboob xoogan Aya ka somaliya, ayaa ka jiray gudaha soomaaliya xildhibaano ka mid a baarlamaanka soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay xog ku aadan in burburin markaasi hayo suuqii bakaara oo markii ceelasha biyaha laga yimid debdemiska laga yimid iskuul bulisiya laga yimid boondheere laga yimid in loo diga rogta suuqii bakaaraha sababtu maxay ta xildhibaanadan oo shirjiraad ku qabtay magaalada muqdisho gaar ahaan xarunta baarlamaanka ayaa shaaca ka qaaday in markii uu soo dhammaada kulankii bannaanka danta guud loo soo jeestay dhulka suuqa bakaaraha sida kawaanka iyo meelaha kale danta guud siday hadalkuu dhigeen xildhibaanadan xildhibaanadan ayaa tilmaamay in qorshahani uu hor kacayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed axmed diiri yobow wuxuuna hoosta ka xariiqay in dadka suuqa bakaaraha deggan la siiye digniin ah inay ka guuraan si degdega gobolka banaadir gaar ahaan guddoomiye kuxigeenka amniga yebow wuxuu wadaa in dhulka suuqa bakaaraha la jijibiyo sida la socotaan dadka suuqa degnin ayaa la siiyey markii dhulka bannaanka ay u soo dhammaaday ayaa sidoo kale loo soo jeesta suuqii bakaaraha waxay xildhibaanadan shaaciyeen in la arkay kawaankii oo dhulka danta guud suuqa dhextiisa ahaa sida laamigii iyo meelihii canshuurta ay ku qaadayso dawladda hoose in dad la siinayo dana gaaroleh laga iibinayo la kiraynayo dhaqaalo lagu raadinayo xildhibaanadan ayaa xusay inay soo gaarta cabashada shacabka suuqa isla markaana ay tahay arrin aan la aqbali karin una faragedi doonaan baarlamaanka soomaaliya arrintaa ma aqbalin ayay yidhahdeen mana yeeli karno haddii aan nahay baarlamaanka soomaaliya cabashada dadka ayaa noo timid arrintaas waxaa ka shaqaynaya waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda waxa kale oo fariin ay u direen duqa muqdisho madaale oay ugu baaqeen inuu arrintan soo farageliyo si looga hor tago burburinta uu sheegay in lagu samaynayo suuqa bakaaraha hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadyidii lasoo dhaafay ay dawladdu burburisay dhulal dan guud oo aad u fara badan kuna yaalla gudaha caasimadda kuwaas oy degganaay dad shacaba waxaana ka mid a daartii debdemiska degmada wada jir sidoo kale xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha degmada boondheere qabuurii ischool bulusi dhul ceelasha ku yaalla iyo sidoo kale goobo kaloo danguud oo ku yaalla isla caasimada taas ayaana ah qqorshayaal waaweyn oo soconaya qodobkaena ugu dambae bashiir goobe ayaa ka jawaabay su'aasha ah in wasaaraddan uusan ku haboonayn shirka wasaaradda haweenka soomaaliya bashiir maxamed jaamac bashiir goobe oo dhinaca kale ninka ugu darajada sarree saraakiisha ciidanka soomaaliyeeda ayaa soo jawaabay kadib markii hadalhayn xooggan ay ka dhalatay xilka loo magacaabay bashiir oo warbaahinta kula hadlay afafka hore golaha shacabka ayaa sheegay in wasaaraddan oo magac kala le uu horay uga soo shaqeeyey isla markaana uu hadda gartay inuu sii wado adeeggii uu sii waday wuxu u sheegay in siyaasaddu aysan lahayn derajo iyo ujeeddo gaara balse ay kula galayso meel kasta muhiimadduna ay tahay inaad u adeegta qarankaaga uun wuxuu sidoo kale intaasi ku daray qaranka intaan u soo shaqaynayey waxaan soo qabtay xafiiso badan oo kala duwan oo qiimo badan leh hadda waxaan ka mid ahay wasaaradaha howlaha guud kama imaan wasaaradda difaaca waxaana ka imid wasaaradda howlaha guud ee wasiirudawla ka aha ayuu yidhi dhinaca kale wasiirka wasaaradda qoyska iyo haweenka soomaaliya

inay ka soo hor jeedaan ninkii ugu darajada sarree ciidanka soomaaliya in la geeyey wasaaraddii haweenka ninkii nin tigto karan in la geeyey wasaaraddii gaashaandhiga sidaa daraaddeed ay yihiin qodobeys halaafay arrintaasi ayaa ka dhagan aragti weyn oo isha lagu wadahayo wixuu ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faah-faahi doonnaa oo wararkeenna dambaan ku eegi doonnaa haddii alla qadaro soo dhawaada